بسم الله الرحمن الرحيم وحنا الكره مريو قدريا ومدر هي سومالان ميل كستو جوغان با دوني دا علاديدا يي انت درك غوديس جوغتبا بريتا هادي الله يلاهدو وا لخرات كي جون سيديد يا كنتو سنادود ايا كسو وريغي مالنتي اينو حرمدا كا قاداناي دولدا انغريسكا الهي مهدي هل غندير وستيتن سنه كدوادا oo madar heer Soomaaliland ugu jirtay xurriyadeeda inay hesho ayaynu maalinta ku guuleysanay go'aanka ay Soomaaliland heshay waxay ahayd tii ugu horeysay ee dal Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadla ay qaataan way jireen qayb ka tirsan dalalka kale sida Ethiopia iyo Kenya laakiin sida Djibouti iyo Soomaaliya labadaba waxa ka horeysay Soomaaliland Soomaaliland wuxuu ahaa qaran ku dhisan xuduudihii isticmaalka kaga tagay Afrika ay Afrikana ku heshiisay 1946-kii maantana ururka Afrikada Sare uu ku dhisan yahay Soomaaliya waxaan leenahay waxaan doonaynaa way naga duntay dawladda 72 sanadood oo sirr iyo rafaad iyo dhimasho iyo waxbarasho aan ku jiraan uma sii baahna colaado kale oo aan beer dagaalada ka raaxay ee Cabdiweli wararkaas soo kaciyay isagoo doonaya inuu 2 sano loo kordhiyo Puntland maamula waxaan la yaabay shalay prime minister baa ku ahaa Soomaaliya 2 sano ku dhamaanaya dadkii ii kordhiyay inuu dadkii ku dhamaanay oo baahda xalada inta hore sabo aad soo rartaa ma oolin wax hada lagu dhameyn karo war maxay la raacsanaa anuu garan maayo waxa lagu dagaalamayo ee dadka lagu soo shubayo dadka wixii aqli leh waayeyna wax garad waxaan la yaabay dagaal ma baahna anagu waxaan haysanaa sidii Afrika ku dhisan tahay xadkii Ingiriiska iyo Talyaaniga yaanu dhahay waxa uu dhuhu dhigay war bal dhibaato horta gudaha ka soo xalay oo ta dhaxa soo dhis warna tahay aan dhisanno inagoo laba dowladood ah oo wax dhisnay oo aqal leh oo dadkeena biyeesiinay oo caafimaad siinay oo nabad siinay ma wadaa inta waxa uu sheegay wax dheer cadaawo kale oo dushay naga eegaray dad isku jeedo adaw karo isku tusharigaa igana yaa uma arkay guul iyo wanaag ilaahay waxa kale sheeray inuu tasalinto inuu hanuuniyo in dhibaatooyinka guud ahaan ba Soomaali dhexdooda ilaahay khilaafaadkooda iyo islaamka siiyo meel ay joogaan boo dhibaatay haddii aan Soomaaliland nahayna waxaan inuu dhameysanno qaran baynu hagaara wa afkaro baa ku dhisan caalamkoona baa og aad baan ugu xumahay nimanka maanta xamarka talaya talaabooyinka ay qaadayaan ee dagaalka dadka si kala fogeeraya ee cadaawada si abuuraya ee cunna qabateyntu koob ka tahay ee dagaalka erya dhuli kamid yahay waxaa soo naad uga adkaysanaysa waan ka baxaysa dadka Soomaaliland waxaan u sheegay dhammaan dadka af Soomaaliya ku hadlana Soomaaliland waxay doonaysaa nabad